magaalada muqdisho maanta waxaa ka qabsoontay xaflad in badan la naawilayay ama laga dhul sugayay oo aad u qiimo badan. Madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa maanta calamsaarkiisa ahaa. Magaalada muqdisho amni baa ka jira iyo reynreyn iyo roobabo, yani aad bay u qurux badneyd runtii. Intaa markaan ka gudbo, waxaan doonaynaan ku sii siqo halka lagu qabanayo calamsaarka. Dadka soomaaliyeed runtii maxamedow waxaa daashaday inay runtii ay dadyo kale amnigooda wax ay gacanta ku hayaan in ay isku halleeyaan. Dhinac marka laga eego, weli dalka soomaaliyeed waxa uu ku jiraa ama uu gacanta ku haya ama gardaadinaya awoodaha shisheeye. Way jiraan ciidamo soomaaliyeed oo tababaran oo qiimo badan oo awood leh, laakiin beesha caalamka ayaa weli waxay ka goos adeegaysaa inay isku aaminto bulshada ciidamada soomaaliyeed. Sidoo kale madax ayaa imanaysa geeska Afrika iyo carabta ka imanayay, madaxda laftooda weli ma aaminsano ciidamadeena qiimaha badan leh soomaaliyeed. Marka amnigu wuu sugnaa. Xafladii iyo calamsaarkana si qurux badan buu u dhacay, laakiin dhaliilaha jira. Dhaliilahaas waxaan rajaynayaa dowladdan inay ka tallowsan doonto oo dowladda xigta meel amnigeeda uu askari soomaaliyeed ama aabba soomaaliyeed uu ilaalinayo in lagu qaban doono. Waa gartay xafladda waxaa lagu qabtay saa ka dhawaajisay teendadii xalane. Waxaad moodaa in ilaa iyo xilligii madaxweynihii hore ee xasan madaxweyne Sheekh Shariif in lagu qabanayay teendada, arrimo aaweed amniga ku saabsan sagshaka lagu hayo Soomaaliya iyo qolooyinka madaxda kasoo qabgelaysa aaweed insurancigooda inaysan lagu qabgeli karin, laakiin maxaa keenay in teendada inay weligood socoto teendada laga bixi waayo? Maxamedow, runtii waxaa jira wax la yiraahdo beesha caalamka teendada mar walba. Teendadani waxay u baahan tahay caqli iyo garasho Soomaaliyeed in lagaga gudbo. Madaxda Soomaaliyeed ayaa dhaliishaas kale, maahan kuwa maanta jooga ilaa iyo kuwii intii la bilaabay hawshan ayaa dhaliishaas kale, sababtoo ah teendadani waxay mar walba ka turjumaysaa baahida adiga aad u qabto amnigaaga. Marka gurigaaga cidna ku nadiifin mayso, gurigaaga waa inaad adigu nadiifsato, ood amnigiisa ilaasato, oo aad xariir dadkii markay ku imaana aad u gogasho. Marka teendadani waxay qayb ka tahay xagaldaaca dowladnimo iyo gardaadinta iyo bisaylka dowladnimo ayay xagal daacisaa, laakiin waxaan rajaynayaa in laga gudbi doono idama leh. Waa gartay teendada aan ka gudubno gudaha teendada waxaa ka socday xaflad aad iyo aad loo sugayey oo dad aad iyo madaxdii Afrika oo dhan madaxdii adduunka oo dhan kasoo wada qayb galeen. Intaanan xafladda bal horta u gelin, waxaad war naga siisaa protokoolkii soo dhaweynta madaxda la soo dhaweynaya airport? Wallaahi runtii horta dhinaca protokoolka haddaan soomaaliyeeyo waa maamuuska dowladeed ayaa protokool la yiraahda. Horta hanaanka dowlad iyo qaran iyo marti loo sooro ayaa protokoolku noqonaya markaan soomaaliyeyno. Weli waxaanu ka nahay goblan dhinaca protokoolka. Waxaan arkaynay ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta mudane Maxamed Xuseen Roble oo wasiiri dowlaha Imaaraadka Carabta, waa wasiiri dowle Imaaraadka Carabta kaga hortagay gegada diyuuradaha, ka badcas loo dhigay ciidamo ay misig daanbanbe iyo ciidamo ay soo dhaweynayaan. Arrintaasi waa arrin aan sharciga Soomaaliyeed iyo sharciga caalamiga aan meelna kasoo gelin, waayo marka uu yacni wafdi heer wasiiru dowlaha markuu imanayo waxaa loo diraa ninka dhiggiisa ayaa loo diraa, laakiin ra-iisul wasaare waa ninka madaxweynaha ku xiga. Ra-iisul wasaaraha wuxuu inoo joogaa meeqaam sare, marka martabada iyo maqaamka ra-iisul wasaaraha oo keliya ma wiiqmayso, waxaa wiiqmaya ummadda Soomaaliyeed meeqaamkeedii oo dhan ayaa wiiqmaya. Marka waxay ahayd in arrintaasi laga fiirsado, martida lasoo dhaweynayo in loo diro nin dhiggii ah. Qofka lasoo dhaweynayo markuu arko ra-iisul wasaarihii waddanka soo dhaweeyey, waa albaabka, waa meeshii ugu muhiimsaneed ee waddanka laga geliyey. Taasi waa protokool xumaan lahay ama waa maamuus dowladnimo xumo. Waxaan rajaynaynaa in wax laga baran doono. Waa gartay, aan u soo noqono gudaha teendada. Gudaha teendada jawi wanaagsan ayaa ka jiray, madaxda aad baa loo joogay. Waxaad moodaa in ayada laftigeeda protokoolkeedu isdhaayaa ahaa, safka hore madaxda ay fadhiyaan maanta inta dambe ay ahayd sidii lagu yaqaanay, in uu daahdeheenayay wasiirkii hore ee dowladda Yuusuf Garaad uu daahdeheenayay, bal arrintaa wax kale Yuusuf Garaad oo makarofon u dhimi ma la waayey makarofoono meel la dhigo? Horta niyow, haddaan mar kale aan kaftan halkaa ku daro, teendadaasi
iyada lafteeda qaabka loo yagleelay ama loo sameeyey ama loo hagaajiyeyba ayaa bahdil ah. Waa bahdilkii hore ee amniga. Bahdilka labaad daba socda waxa weeye waa teendhada, waayo teendhadu waxay u muuqatay sitay baasha sitayda la yiran jiray, sitay manoogtadii, sitay manoogta dad lagu soo guray. Markaa sitay manoogta dadka lagu soo guray waxa weeyaan dabayshii baa hadba dhan dadku u dulaaminaysa. Baratokoolka ama maamuuska dowladeed wuxuu ku qotamay ama uu ku haboonaa madaxda martida inoo ah ee wadamada kale ka yimid sida Kenya iyo Jabuuti iyo Imaaraadka iyo maxalliyada Suudaan cidda nooga timid, Masar cidda ka timid, iyo madaxdeenni qiimaha badnaa ee ka horreeyey ee madaxweyne Xasan inay lahaadaan meel wufuudda heer wasiir iyo heer wasiiri dowlayaal inay meel lahaadaan. Xildhibaanada Soomaaliyeed ee kuwa aqalka sare iyo kuwa haysta aqalka hooseba inay meel lahaadaan. Dumarka ama hooyooyinka dowladda ku jira in meel loo sameeyo. Waxay ahayd sida caadiga ah in la kala lahaado martabad iyo maqaam iyo mansabad in la kala lahaado. Wixii oo dhan marka laga reebo kursiga ugu horreeyey, intii kale dadku isku darajay ahaayeen. Haddii marka sawirka caalamka la tuso, dadkaasi meeqaamka iyo soo dhaweyntooda iyo qaabkii caalamisaarka uga soo qayb galeen lama fasir lagama bixin karo. Waxaan jeclahay in lagu tabinayo luuqado badan. Luuqadaha badan ee wax lagu tabinayay waxay gaarsiinayaan caalamka fadeexad iyo ceeb ka taagneed teendhadaasi. Taasina waa mid aanan ku ekeen nidaamka dowliga iyo cidda baratokoolka maamulaysa, innagoo dhan sidii markii horaan sheegay, innagoo dhan baa xambaarsan qarannimadeena meel uga dhacaysa, ilbaxnimada iyo xilliga aanu nool nahay ee aanu joogno iyo sida aan adduunka ula jaan qaadayno ayay meel uga dhacaysaa. Madaxda xataa martida noo ahaa iyaga laftooda naga wiswisaya markay arkaan qaabkaan sudhex socon, waayo baratokoolku ama maamuuska dowladeed ama maamuuska marti soor waa wax la barto. Shan inan oo loo layliyo oo si caalamiya loo soo tababaro ayaa ku filnayd. Shanta inan oo nin walba uu kaalintiisa gufeeyo ayaa ku filnayd. Soomaad garan, laakiin tii ma dhicine. Sitaydiiba inta dadkii lagu wada guray arrintani waxaad moodaa in la dedejinayo, anuma garanayo meel loo degdegsana. Marka eegtid xaaladda gudaha ee teendhada, waxaad moodaa ama aad aragtay si dadka loogu soo dhaweynayay makrofoonka, waxaad moodaa aroosyadii Soomaalida oo hebelow kaalay, hebelow kaalay la leeyahay, waxaa jirto dhibaatooyinka keenay. Maxaa keenay Master Grad inuu garan waayo madaxda Soomaaliyeed ee fadhiday maamuuska leh inuu ku dhawaaqo? Maxaa keenay? Waa laba qodob. Warbaahiyaha ama makrofoonka laysu diidiibayay sidii aroosyadii, isaga laftiisa waa dhaawac kale. Waxaa la sameyn karayay makrofoono ama codbaahiyaal fadhiya oo madaxda kolka ay timaado sida caadiga ah ee halkaa uu ka hadlaa, waayo qofka gacanta markuu wax ku haysto uu hadlayo miidaan ma leh. Laakiin qofka marka uu makrofoonka meel u yaallo waxaa kusoo maaxanay waxyaaba badan uu doonayo inuu ka hadlo. Qodobkaasi waa qodob keenaya degdegsiinadii meesha ka jirtay iyo wixii la boobsiinayay ayuu hortal ku haysaa. Labo, waxaa kaloo jira qofka barnaamijka qaybinaya ama daadeeyaha barnaamijka waa inuu haysto madaxda kasoo qayb gashay golaha oo dhan, waa inuu diiwaanka ama liiska uga haysto, waa inuu haysto madaxda martida ah, waa inuu haysto madaxdii Soomaaliya soo martay, waa inuu haysto dadka martida ah oo ama haweenle ama xildhibaano leh ama dad maamuuseed baa jira oo Soomaaliyeed oo madax hore ah. Laakiin in la yiraahdo hebelow kumaanan arkaynin raalli ahow markuu qof kale Sheekh Shariif hadalkiisii ayuu wuxuu kusoo go'day Yuusuf Garaad inuu meesha Xasan Cali Geedi inuu meesha joogay. Taasi marka waxay ku tusinaysaa maamuuska iyo maqaamka dadka loo fariisiyey. Haddii dadka la kala saafi lahaa, qofna qof kasta waa la arki lahaa meeshuu fadhiyo, qofna kama libdeen ama kama maquuran lahayn yani aragtidiisa, yani qofka warbaahiyaha. Laakiin wixiina baa isdulsaar ahayd. Marka arrintaasi waa in wax laga barto, waa in maamuuska noocaas ah uusan dib inoogu soo noqon. Uu soo noqonayo waxaad moodaa weli inaan joogno heerkii xafladaha yaryar ee aroosyadii, wixii inaan joogno kulley waxaa u maran doonaa isbeddel dambe ayaa imaan doono. Faysal, waxaa kasoo qaybgalay madaxa aad u fara badan, madaxweyneyaal aad u fara badan, kan akhriyo khudbada, bal maxaa madaxweyneyaasha kasoo qaybgalay, bal waxaa nooga sheeg. Kulley madaxdii kasoo qayb gashay dadka qaarna waxaa la naawilayay ama la sugayay sida ay u cabiri doonaan isbeddelka Soomaaliya ka dhacay. Madaxweynaha cusub inta ay u jiraan waxa ay Soomaaliya u rajaynayaan, waxa iyaga ay Soomaaliya ka rajaynayaan, dad
وحاجر مدح أو أفكو قال لك دوري وحن سوق هذا كنا مدحينها جيبوتي إسماعيل عمر مدن إسماعيل عمر قيلة يا مدحينها كينيا مدن أهور كينياتا إسماعيل عمر قيلة إن هذا الكيس وحو بنا بير الحوسي يو إن أو سومالي دو أو ترترسين يو أما أو دي إن تيسيور حالي كيسيور مبوكا قراعي سومالي استعلالة ششيها اسكنعة إذنك يعني سيسول دويستا إسماعيل مركا حالي كيسيور مبوكا قراعي لكن كمورانا حضل إن gudubti oo Soomaaliya ka galay dawladdi hore nabadii nolol gudub ka galay iyo umada Soomaaliyeed ee banana cid looga dhaqaaqay ee masuuliyad walaalnimo oo lagu xalleeyay ayuu dul ila kaga dhaqaaqay arintaas kama noo bixin wax raali gelinna moona oo shacabka Soomaaliyeed ee wax iga tabanayo walaalkiin baanahay hadii qalad iga dhacay ama dawladdeedii ama rag aan soo diray qalad ka dhacay ka raali ahaada moona oran laakiin xarigiisii buu garaacay Ismaaciil marka arintiisu ku dheeran maayo uhuru waxa uu ka hadlay isaguna in dawladda Soomaaliya inuu soo dhaweynayo hadalkiisu ma badnayn iridaha keenay u furantay wuxuu sheegay diyaarada ay waxa yaanu soo wada uhuru waxa uu ku jiraa campaign dalkiisa doorasho u dareeray uhuru waxa yaani haysta arintii xoga waxa weesata hay'adda ama gudida waxa loo yaqaan golaha chatka iyo arimahan iyo ka ganacsada qolyahaasi ayaa waxay ku hayaan dhibaato tan iyo maalintii dawladdii nabad iyo nolol ay xirtay jaadkii Soomaaliya imanayay dawladda Kenya dhaqaale badan baa burburay kacdoona badan baa dhacay uhuru culays siyaasadeed baa soo fuulay mucaaradkii fursaday heleen ee uhuru ay u tusaan shacabka inuu san daneeyneen marka uu leeyahay albaabada weyn furayeen waxa ugu weyn waxa weeye waa in suntii waa yaani in wadankeena la keeno koow waxyaabo badan oo waxa jiro aan halkaan ka sheegaynin oo yaani runtii dawladda Kenya inooga yimaada kuwaasna in ay bilaaban doonaan oo albaabada la furi doono wuxuu ka hadlay ujeedada asaga iyo waxa uu ka filan karo iyo waxa uu doonayo baahidiisa laakiin kama noqon hadal waxa sawirka guud ee Soomaaliya iyo Kenya ka dhaxeeya kama noqon hadal siyaasada Kenya haddii isbedesho maxay saameyntay Soomaaliya ku yeelan doonta kama noqon hadal siyaasada hadal madaxweyne Xasan iyo tii hore iyo tan Kenya meesha jaan qaadi karaan way masalix baa jira Kenya iyo Soomaaliya maslaxada badan baa ka dhaxeeya maslaxadaasi waxa laga dhex dheehdaa ama laga dhex arkaa madaxdaasi qudbadahooga marka uhuruna intaas ku soo koobaya sabab waa gartay in ra'iisul wasaaraha Itoobiya laftiisa aad buu uga hadlay waliba soo qoso daray in af Soomaali ku soo daray inuu ugu hambalyeeyo laftiisa aad baa ugu hambalyeeyaynaa aan ka socono waxa ka soo qabgalay madax aad u fara badan oo ra'iisul wasaaraha runtii waxaan rabaa in hal kalmad wasaaraha abii asagoo wax la socotay wufud runtii Soomaaliyeed oo uu ka mid yahay wasiirka maaliyadda mudane Axmed Shideed waxa ka mid ahaa kuxigaanka baarlamaanka Aadan Faarax ayaa asagana ka mid ahaa iyo dad badan oo kale oo qarsoona oo waxa jira Soomaaliyeed laakiin aynu saasadu aysan qabanin marka si marka loo eego sawirka halka guud marka aad eegto dadkii Soomaaliyeed shanti nolo kala saafay shanti wasladooda gumeysii noo kala booyay ayagoo soo dhaqay maadeen way wada yimaadeen xamar marka waa meel shanta Soomaaliyeed dhex u ah xamar waa iftiinka mar walba meesha qoodisa shanta Soomaaliyeed marka waxaan rajaynaynaa in niyad wanaag dadkii meesha yimid ay kala noqon doonaan magaalada Muqdisho way yahay in wali waxa ku wada jirnaa barnaamijkii aan kaga hadlaynaa Cali Saaki iyo madaxweyne Xasan oo maanta ka dhacay in xalane tendada in isku soo day waxa soo dhan ugu dambeeyti waxa hadlay madaxweyne Farmaajo maxaa ka oran la saarin waxyaabo ka yiri madaxweyne Farmaajo xaaladu ku sugnaa wallahi madaxweyne Farmaajo de imika waa shakhsi Soomaaliyeed runtii oo aanan xilxin marka wax badan la kuma tiigaali karno wax badan kama sheegi karno hadalladiisu waxay u badnaayeen guubaabo in madaxweynaha cusub la dhinac istaago in dowladnimada la sii kobciyo in Soomaalidu ay niyad samidoodi iyo sida ay asaga u taageerayeen madaxweynaha cusubna u taageeraan marka madaxweyne Farmaajo isagu waxa uu ka hadlayay un yaani wanaagii halkuu soo gaarsiiyay in laga sii ambaqaado dabadeedna bulshada Soomaaliyeed wuxuu ugu baaqay oo waliba uu ku yaani aad uga codsaday in madaxweynaha cusub la shaqeeyaan waana waajib in madaxweynaha cusub la shaqeeyo waa arrin muhiim ah waxaanu leenahay aan la wada shaqeyno madaxweynaha ugu dambeyntii qodobkii ugu muhiimsanaa ee maanta Cali Masaaq wuxuu ahaa madaxweynaha cusub iyo khudbadiisii uu ka jeediyey oo uu kaga hadlay dhowr waxyaabood oo kaga hadlay anagoo kala qaadqaadeyno dhowrkaas waxyaabood bal
in waxay nooga sheeg wuxuu ka hadlay een kulli een horta madaxweynaha khudbadiisa way duubantay laakiin inaga waxyaabaha ina quseeya ama ina soo jiitay ama ay tahay inaan ka falanqeyno kan falanqowna ayaan ka hadlaynaa laba arrimood baa ugu muhiimsan dhaqaalaha iyo Soomaaliland ama gobollada waqooyi labadaas oo kala dhaqaalaha noo buuxo een dhaqaalaha een madaxweynuhu wuxuu sheegay in een halku dhig buu leeyahay ama yacni mar walba madaxweynuhu wuxuu leeyahay halku dhig oo inta badan uu yiraahdo Soomaali yacni nabad ah caalamka labad nabad la ah waa halku dhag fiican oo runtii haddii laga dhabeeyo aada u fiicnan kara ama hashtag qurux badan weeyaan een dhaqaalaha wuxuu sheegay in yacni la kobcin doono dhaqaalaha inuu noqon doono sidii yacni waxay u badnaa inta badan dhinaca Kenya ayuu ka hadlay waayo waddanka keliya ee hadda uu dhaqaalaha ka xayirnaa oo annaga aan dhaqaalaha iyagana uu isgaarayay ama loo baahan yahay inuu la sii adkeeyo waa Kenya marka calaaqaadkii Kenya waxaa muuqdo isaga iyo Uhuru hambalye kadib inay ka wada hadleen wax badan oo Kenya iyo Soomaaliya dhex mari doono kama hor dhaceyno waxyaaba qaar waanu la socnaa kama hor dhaceyno marka dhaqaalaha waxaa ugu badnaa dhinaca Kenya inuu martaqaano madaxweynuhu xoog saaray waa gartay Faisal arrinta dhaqaalaha marka ka baxno in madaxweynuhu wuxuu aad uga hadlay Soomaaliland ay markaan eegno in madaxda in Soomaaliya Soomaaliland ma dad gooni u yiqaanaan ma qoomiyada u yiqaanaan ma gobolba u yiqaanaan bal waxay u yiqaanaan bal arrinta wax noogu sheeg waa su'aal runtii aad u qiyam badan oo fursadeedana leh inaan bulshada la wadaagno wax badan tan iyo intii burburka dowladdii Soomaaliya wixii ka dambeeyay madaxdii soo martay Soomaaliya oo xarunta ama fadhigooda inta badan uu yahay magaalada Muqdisho arabkooda iyo aragtidooda iyo aqoontooda iyo waayo aragnimadooda ayaa kala soo dhaxbaxaynaa ciday Soomaaliland u yaqaanaan Soomaaliland waxa uu yaqaanaa dad gooni ah beel gooni ah ayay Soomaaliland u yaqaanaan Soomaad garan Soomaaliland marka beel hadii loo yaqaano yani eraygaasi uu burburaya Soomaaliya waa beelo gobolka Bakool beelaha degan gobolka Gedo beelaha degan gobolada yani bariga beelaha degan marka gobol hadaan tilmaamo ama beel gobolka ka mid tilmaamo micnuhu waxa bay waxaan ka tagay xaq iyo xuquuqdii beelaha kale marka Soomaaliland marka la leeyahay beesha dhexe ayay u yaqaanaan madaxda Soomaaliyeed Soomaaliland Soomaad garan sababtoo ah waxaan saa u leeyahay waxay sheegay waxa uu madaxweynuhu yiri waxaanu eegi doonaa xaq iyo xuquuqda dadka reer Soomaaliland waxaanu eegi doonaa oo dhageysan doonaa tabashada reer Soomaaliland Soomaaliland shan qabiil ayaa degan shanta qabiil qabiil kamid ayaa wax tabanaya qabaailada kale waxa uma tabanayaan qabaailada kale waa la dilay malahan qabaailada kale dowladda Soomaaliya kama soo horjeedaan qabaailada kale waa go'inaa male marka cidda lala hadlayo waxaa qurux badan inay madaxda ay daaha ka qaadaan oo yiraahdaan reer Hebel ayaa wax tabanayo reer Hebel baan doonaynaa in la hadalno annaga oo beelaha kale ee gadi bursi iyo dhulbaantay iyo warsangeli ana waxaan diyaar u nahay oo aan soo dhaweynaynaa beesha walaalaheena in la qanciyo oo waxay ka tabanayaan la siiyo laakiin magaca Soomaaliland in aan dadka loo wado shaal ahaan loo wado hubiyo tabasha ahaan loo wado hubiyo waxay qalad ku tahay dowladnimada waana halka ay sarta ka qurantay ee loo heli laayay halka dhabta ah ee meeshan ka jira waa sababta loo heli laayay waa gartay madaxweynaha marar badan wuxuu ku soo celiyay in heshiis lala heshiiyo salaad ereyo badan ka dhawaajisay in lala heshiiyo Soomaaliland Soomaaliland ta Soomaaliya la dagaashan waayo Soomaaliland Soomaaliland dadka wada dego oo dhan dagaalku kulama jirin dagaal la meesha la gelin Soomaaliya marka Soomaaliland tuu tilmaamayo dagaalku la jirto oo heshiis kula jirto oo u soo bandhigay barnaamijka Soomaaliland ta dagaalka kula jirta ee ay madaxda u yaqaanaan haddana hadalka ama murtidu sida ay u dhaceyso loo yaqaano waa Muuse Biixi iyo kooxdiisa sababtoo ah haddana marka la ku celiyo beelahaasi wada degan gobollada waqooyi dhammaan way joogaan magaalada Muqdisho cidna kama maqno meesha dhexe gedi bursi warsangeli dhulbahante way joogaan cidda marka la leeyahay waa lala hadlayaa waa Muuse Biixi iyo Ina Kaahin iyo Nuux Taani iyo kooxdaasi dee jamhadda ah weeyaan waxa la doonaya in lala hadlo Soomaad garan waxa kaloo meesha ku jira haddii la doonayo in arrinka loo gorfeeyo si dhab ah wadooyin loo maraa jira gobollada waqooyi waxay leeyihiin odayaal caabqareyna oo taariikhda yaqaana waxay leeyihiin dad garanayo talada iyo isqaabka loo gorfeeyo waxay waqooyi leeyihiin dad suugaanley ah oo yaqaano dhaqanka iyo hidaha Soomaalida iyo garta sida loo naqsado dadkaas oo dhan waa laga boodaa waxaa la raadsadaa shakhsiyaad inta yacni Hargeysa jooga shakhsiyaadkaasna iyaga waxay dal ugu jirtaa in la kala maqnaado
انت مد ما قدر سنة يا انت وح قدر سنة يا حمر مركز لقاه اللي يمك مقال هذا مقدس مركز لقاه اللي تطبعا أو مصب مثلا يو إنا كاهن يو نوح تاني أي دولة فدرة كتر سن وأنه قرننا أو عبد حاشلة أو حليه لا مهدي جولد له أو رب بدن أو أنترين كريو معنا سومالي لانتي بابا حمر جو حمر جو أي كتر سين قلياش أو قصر هي ودك ما خي لا له شيء نيو سومالي لانتي مقامته وحل له شيء نيو وأنا جو كوشة يو كلا وأنا ما كقرن الله ذا أكو يو أرنتنا دا عبد لقاهين صوبتوا هل حلالها وحكو إكان لها والسومالي لانتي للي وي بوضي واتنا هل كان جوبت حلباني ليه وزيري ليه أقل كسر يجا هستا بنك قد هيجا هستا محكمة سر يجا هستا عدة مقرن اللي هيني المركة واعيو هل حلالها وحكو سو إكان لها وردي سومالي وانو وذيتشوغنا قبلتنا وذيتشوغنا سوما دلم مركة وحام بوغطة وحبال لقارينا يا وحال لقارينا يو ووح أمد سوماليات أن لدوني إن لو شيبو قدوكا مركة كيمدو وحال تيرا حلبانو سوماليات أو رير جبوتيا يا حلبانو رير وغويا حلبانو دا جبوتي كالسعودة واسجيد حلبان وإسماعيل عمر قيلا أيا هادا كهر وحلو سيي سبنت واللوغو سوريي جبوتي حلبانو دا سوماليا كتر سيي حلبانو دي قبلو دا وغويا إشان تاهانا فدلاك كتر سيي وحكالية مركب مقال محمد وانيقا عن دوني إن رونتا اللصوش يغا إتاي ديب سومالي قلبين إن حلبانا لغا كينو إلف دينا حلبانا لغا كينو شانتي قميستاها نوكا لغوينا مركا يحامر كو كرمان دوان دو خنطا اللصوش ساسي سومالي كو لما سومالي ساسي كو لما وايما كجبوتينا ويجوكتا وغوينا ويجوكا كونفلونا ويجوكا سومات قرم سومالي قلبين إلف دين بامغن إلف دين سومالي قلبين إن هاي أدب بضان بيكو جلان لكن حلبانا دب أم التالية أيان أوبا همان سومالي دب أولا رادينيو مركا مجرتو هدانا بين إيا خيالي بسو شيئين واقرت داوضي وحان كتلنا قلانا في برنامج كني عمات خيالي دعا المساكي مدعوينا إن وحا أهلين لياب لي وانا كسو العلين لامر والبا إن سومالي لانتو مدعوينا لي شينيو ميونو كفير سن إني سومالي دي كمي تايبا دي ودكي وطبعنا يشيسي لي شيني إن وحاكا لو جرت الصيني لفتي إذا أكنا واجسي إن اللي سويه من مقدشو صومالي شنتي قيسة سومالي سويه لكن ولي إقيب كما قانت هاي إقيبو إحنوه دي كما قيهين إن وحان دولان أنا تسكسو قولان لدنا فيصل محاكا لو قدر إن وحاكا ليه قدر يا وحاوي إن وحاوي يا وحالي نيكو دي لأهاركو مجيلة دادك صوماليات مدحدو دا وحالوا قفر يا إنه رمت الشيغان قدوبك وحان آد واكين يا دادك غير وغويق إللي هو مقيهين غير وقوي مما قلنا نظام كفدرال كي قيب كيه هدي غير أما كوح لقن عينيو سومالي دو استقانا قبائلين ونها خبير كلا دوني إلا قن عيو دولة دو سي توسا هاو أبارتو لكن أوضل يسول يسناك دولة دو فدرال كي كمدهين حق يا حقوق دي أي لحاينا بدحونا حسب باك مسولة إد لو سومالينا يئينا بيحي يئينا كان لو سومالينا يمجبتو هدي لدوني يئين وقوي يكونفر يعني سيدا اللو ديقا يهدرك هدي لو دوني إن أردت لا شيء سيء أو عالمك يودد ماذا جيس كافك إسبدله عن لا شأن قادمه فرنت على وجهه دواه هدي كلا سمعان موسى بيحيو كرنيل لدو سنة عقب بدي سا ده ماذا حدا حمر جوكتنا ما هني سيدا موسى بيحيو عقب بدي نسو أي وجهه ليان أي وينه وجهه ليان شعب كان دور كمرينة قبلده وقيد كان وجدده يا باهلا يا وحبرشلا إيوه عافمات كيو بعين إلا كفكره إن واقرت إن فيصل أم حاضر الله يابس أمدح بينها كفرت الصومالي ربا وحلوقي قيمة الصومالي لان آخر يبتلي إن شعبك إن عرضته هذا هي ملاحظة ويكال الدوانتها شعبك والشعب لكن ملاحظة السيربة دم بيوجيهين مسؤولية باسارا عفكوغا يأدن كوغا وإنه إسلا هذا وإنه يقو عديان عدة صحدة يعدة قلدة لكن شعبك يقو دليل ملاوي شعبك دي وحي ملاحظة كم مغلانو بيكو حدلان يقو وي فيصل عرضته هي سيحي كرو مرر بدن ويسعتي دولت دي قد كورسي مدحوينان ساسو هلي تيكي سور ساسو هلي بورمين بدو تعالى سحبه وانيقا كلابا بمان مدحدي سومرتي ودنكا ارنتان وحوكا ما يساقبان وينا دايال صدين ميد باس يكتبان ليه ميد سيكتب وحوي حدنا انكو علينيا بمان مدحدي سومرتي حالنين او اغون اولي دادك رير وغيو كمتشو لما حمدو حالنين او اغون اولي وايو دادك مركاد مدحو تاي وينا بيلاها يديغانودودا يا عبدقن كوغا يا سيده واحد دونان يا سيده واحد دينان واين اد غرانيسو حدي اديغو مدحوينها ماركا اادن غرانين ودا كوفران وها كوفران ان اد سميسو غول غول كا كوبان شانتا غوبل اي وقويي كا كوبان ياه
golahaasi waxay soo turxaan bixin karaan oo soo diyaarin karaan baahida dhabta ah iyo sida loo wada heshiin karo. Dabadeedna golahaasi waxay hoos keenayaan madaxweynaha. Madaxweynuhu markaa wuxuu noqon ninka go'aan kale, laakiin madaxweynihii madaxweynayaasha hadda markay ka hadleen waqooyiga, dhowr nin oo dee fanaaniina ama dhowr nin oo dee suugaanleyda ayay soo qaataan. Waqooyigana dad aad u tir badan baa degan oo taariikh badan ku leh, oo dadkii Soomaalinimada curiyey oo magaca Soomaaliga dadkii abuuray yaa awdal ku nool, lama soo qaado. Sababtan loo soo qaadayna waxa weeye, dee hasha geela cuntee cabaadeysa meesha joogta, hal baa kheyliyeysa, hashaasi unbaa la rabaa in la qanciyo. Madaxda Soomaalidu waa inay aqoon u yeeshaan gobollada waqooyi. Midda aan kusoo gunaanada waxay tahay gobollada waqooyi oo maqan Soomaaliya inay taabagasho oo ay dowlad noqoto waa intuu cirka noo jiro. Gobollada waqooyi waa halbowlaha ummadda Soomaaliyeed, waa dad daacada, waa dad dowladnimada aaminsan, waa dad hayina, laakiin aan haysan hogaan dhab aan haysan. Marka dowladda Soomaaliya waxaa loo baahan inay la tashadaan dadka aqoonta u leh meeshaan ay doonayaan inay wax ka qabtaan. waa gartay ee daawadayaal intaas oo kusoo gunaanayna madaxweynihii marka la caalami saameynta guul iyo shaqo wanaagsan iyo inuu fikradaha iyo waxyaabaha loo soo gudbinayo dadka oo isticmaalo suu ugu dhaqmo uusa garto Soomaalilan kadabta ah waxay tahay daawadayaal intaas oo kusoo gunaanadeena barnaamijkeeni aan ku falaqeynaynay wacdarihii maanta.